gudahan umada muslimiinta waxay maanta u dareereen munaasabada ciid ul fadriga arunta agoomaha ee magaalada hargeysa oo ay ku xareysan yihiin arur aad u tiro badan oo halkaasii ku ciideysa ayaanu la kulanay arurtaasi oo sidoo kale waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen loo qaybinayo maamulka ugu sareeya xarunta agoomaha ee magaalada hargeysa gaar ahaan agaasimaha guud ee xaruntaasi ayaa waxa uu mahadnaqay cid kasta oo soo ciidisay arurtaasi agoomaha ah ee lagu hayo xaruntaasi waxaanu alle uga baryay halka ay ka soo saareen inuu cawad khayr qabo alle ugu beddelo waa kan agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada hargeysa oo u mahadnaqaya cid kasta oo soo gaarsiisay deeqaha kala duwan ee lagu hayo agabka kala duwan ee carruurtaasi ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidul fidriga agaasimaha oo ka hadlaya ciid mubaarak ciid mubaarak ugu horreyn waxaan maanta halkan aan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan carruurta ku jirta xarunta daryeelka carruurta ee ah xarunta agoomaha hargeysa oo maanta si fiican u ciiday arkaysaana sida wanaagsan ay u ciideen waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadkii sidaa fiican ee maanta carruurta u ciiday ciidsiiyey waxaan uga horreeyaa MSC Foundation oo ah shan ciidood ciidsiisay carruurtan ku jirta xarunta agoomaha hargeysa oo inuu siciida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee uu mar walba u xasuusan yahay xaruntan agoomaha hargeysa waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr sidaad uga farxisay carruurta waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa camuud foundation oo iyaduna ka qayb qaadatay ciidan maanta alkhayr foundation cabdalla xuseen aadan oo isagu sacuudiga jooga maxamed mustafe oo isna ka qayb qaatay jaamac cabdiraxmaan oo nin kalena jooga oo isna qayb yaro carruurta ka mida soo cidsiiyey doctor mahdi waa dhakhtarka keliya ee jamhuuriyadda somaliland niyadda iyo qalbiga ku haya carruurta ku jirta xarunta agoomaha hargeysa doctor mahdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waad ku mahadsan tahay sida fiican eed uga soo farxisay carruurta ku jirta xarunta agoomaha hargeysa waxaan kaloo aad iyo aad mahadnaqayaa omar oo ka qayb qaatay qaybta raashinka maxamed cabdilaahi xaaji axmed oo nin jooga isna kanada oo isna ka qayb qaatay farxadda carruurta iyo dadka kale ee midka labada saddexda soo ciidsiiyey ee aan halkan ku sheegin aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaantiin waxaa kaloo farxaddan ka qayb qaata sanad walba ciid kasta madaxtooyada oo iyaduna maanta sharaabkaad arkaysaan faraha badan leh soo kusoo ugu soo deeqday xaruntan agoomaha hargeysa dadka aan sheegay waa dad aad iyo aad ugu mahadsan sida wanaagsan ee usoo xasuustaan xarunta agoomaha hargeysa haddii aan yar ku daro carruurtan ku jirta waa carruur abaadhan ah iyo carruur agoon ah oo u baahan mar walba in la caawiyo maaha la odhan maayo waa carruur ay dowladdu mas-uul ka tahay laakiin qof kastaoo somalilana qof kastaoo wax haysta carruurtan waa ka mas-uul marka mas-uuliyaddu dhammaanteed wayna wada saaran tahay ilmahaa yar ee laga helay meel cidlaa oo isagoos habeen jira oon ilaahay mogin cid kale lahayn inaanu u dadaalo mar walba waa waajib ina saaran qaran ahaan iyo ummad ahaan dhammaanteenba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo Aerial TV, Sahan TV iyo Horyaal TV oo iyaguna mar walba u taagan inay ka qayb qaataan farxadda carruurta carruurtan aabaha iyo hooyada leh waxaa laga yaabaa inay gacanta la qabto aabahood iyo hooyadood oo ay suuqa iyo meelaha lagu ciyaaro geeyaan laakiin iyagu halkanay ku ciidaan halkaasaa loogu yimaadaa TV-daasina waa TV-yo waayo ilmaha yaree TV-ga ka cilaaci waxaan salaamaya aabaha iyo hooyaday iyaguna halkanay joogana qolada TV-ga u timaada oo ka duubta way ku mahadsan yihiin sida ay mar walba u soo daynaya baahinta ay uga farxinayaan ee carruurtii qeyrkooda ay kala midigayaan maanta waad arkaysaan waxay ka qurux badan yihiin dad aabe iyo hooyo leh taana waxaan ugu mahadnaqayaa dadkaan soo sheegay ee sida fiican uga qayb qaatay farxaddoodaasi carruurtaasi carruurtaasi dhammaanteen sidaan sheegay mas-uul ayaynu ka nahay waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ee ilaahay wax siiyey agoonkaa yar ama ilmaha yar abaadhankii waa kuu baahan yahay ilaahay kasoo kow inaga ayaa mas-uuliyadda ka saaran inagayo ilaahayna saaray marka inu daryeelkooga waxbarasho caafimaad hooy intaba inaanu ilaano maamul ahaan aad iyo aad baan aguna ugu faraxsannahay dadkaa nagala qayb qaatay wadarka saadhismayaasha quruxda badan iyo goobta quruxda badan ay ku nool yihiin dadkii keenay ee saa uga qayb qaatayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo wax haysta inuu carruurtaas soo eego xaaladooda iyo sidii wuxuu ku qaban lahaa
هذا داسد عناو كنتين مهايرة لبع عشية كذا أما وين ريت له هاي وأكو بهاي أنا تقع عاوزه وحنكو مهسن تين دمان تين سوقي بقال كاتك سوقي بش قريب قشان حفلة دم بلاران إلو سمية حرون تعقوم هرجيسة حمسة كام حسين حمسة وو سهن تي في هرجيسة